roobkii khasaara ka yimi waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda 5 qof oo dhimasho ah iyo 9 qof oo la badbaadiyo dhaawaca hudheelka maroodi jeex laagtiisa 7 qof baa laga badbaadiyay halkan maxaan ku dhahday laagtan marta maxkamadaha 2 caruur baa laga badbaadiyay taliska booliska nin maxaan ku dhahday waalan baa laga badbaadiyay qoysas fara badan oo guryihii maxaan ku dhahday ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan halkan taliska booliska eeriyadiisa waxaa la geeyay maxaan ku dhahday xeryaha ciidanka booliska magaalada xaafadda Hodan Hills aqallo fara badan waliba aqallo wada cusuba jingadihii iyo khasaara ku yimiyo dad fara badan baa laga saaray aad bay u shaqeeyeen ciidamada booliska ciidanka dabdabiska dowladda hoose madaxdan oo dhan maxaan ku dhahday caawa waxay ku jirtay hawshan marka ugu horreysa waynu tacsiyadeynaynaa dadka maxaan ku dhahday ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka waxaanu leenahay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeynaynaa waa ilaa yaxad guryaha xaafad kasta guri kasta aqal kasta waa in uu ka taxadiraa maxaan ku dhahday korontada gurigiisa ku jirta shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn maxaan ku dhahda automatic switchkii sida ka warqabtaan roobkii caawa daay wuxuu hortisa wasiirku sheegay 5 qof baa ku dhintay 2 leer qabsaday iyo inamo gaari 3 inamo gaari ku dhintay waan ka tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii waa maqaadir ilaahay waxaan leenahay ilaahay samiri iimaan ahayd ka siiyo anigu hal farriin maanu fulay wasiirkaada ka dhameeyey waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Soomaaliland uga digaya caawa ilaa 100 baabuur oo laagihii iyo dooxii oo socda looga taagliyo ciidanka jiidaya khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 100 baabuur oo dad ku jiraan caawa ciidanka guriga iska saareen dadab iskuna ka saareen aanu intaa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogayaa u qaylinaynay waxa weeye dee oo iyaguna ay cagabtii waxa soo dirayeen fariintan u diray shacabka reer Soomaaliland waxa weeye xilli roobaad baa la galay ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaa Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan jumhuuriyadda Soomaalilandba qofku wuxuu mas-uul ka yahay cidu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin waxa weeye haddaad dad halaagto dee waxa weeye ilaahay baa ku arka waxa loo baahayay inay ilaalisaan dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay hadday booliska iyo dib dedemiska yihiin waxaan u leenahay dadweynuhu markay xaaladda magti sii dhacdo ha la soo xiriiraan saldhigyada u dhow degmooyinka u dhow iyo santaka muxuu ahaa ciidanka dabdamiska ee 99 waxaan leeyahay dadweynuhu saa magti siga ugu soo diyaa fariinta halkan dadweynahan uga direyna waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado waqtiga roobowga